الرحمن الرحيم عشر كلمة عشر كيو دم بي اي برغرام اي في اس فيديو ديتر عشر كان محن كو ايجا نها دبا سيدا لو سمع سيدا اد سمع سمع دون تان فيديو يدا اما قرالة اما بيكتشريس كا سيدا سمع دون تان تلم باركم حد بارك تان دان يتسو ان ان تلخن ديار سينهين قرال يو صورو يو فيديو يسكو دحشيرا وهاد دبا اد ارك تان كان كان حالين كباي ان اساس كولو سو ديار سان si anu aragno balin asameen karto ina sameeyseen wixii albaratin marka 10 xalinka baa ina sidoo kale sameeyaan video gan hadda aan sameeyay waxba ka dhiman waxa ka dhimanna in ka yar in ka baan yahay oo soo sheegi doona waxa ay u soo dirgataan abdirahmaan yusuf @saasoftware.com asalkan waxa la socda video gan waa kan isna video gan waxa ku jira sameeyay inuu muqaalku muuqan waayo isna waa sheegi doontaan waa linka baahaysanaya soo sheegtaan assignmenti ayaad qaadanaysaan halkan waxba ka maqan bay nini waxaan ka maqan waa sheegi doontaan halkan kalena waxa ka maqan waa workspace kana saa software laga barto cilmiga IT ga fiidiyoon xadartaan in uu san waqanayn marka waxa lagu soo kordhiyay ee siyaasada ah ka sheegi san okay hadaan inta soo hadaba sida loo soo dhawr gareenayo in FS video editor xafurasa marka hore Google ayaa tagaysa inta ay leedahay marka aad raadid aad Google soo furtid waxa qorisa ori Google no soo bixin internetka yara urus waxa qorisa FS Video Editor 6.1 version kaas ayaa qorisa FS Video Editor marka qorisid enter tiraahid waxa raadinaysa mid ku qoran tahay 6.1 markaas tirashid intan maalkan aku qoran paste soo stealing kan kasoo baxay wad ku dhufanaysaa markaa ku dhufasid weynu download leeyahay meel laga download gareysto oo aad ka soo dejin kartaan waa inaad heshaan haddii kale soonaya ma leh kan waa ba lacag ba dib iska noqo waxaa ku dhufataa kan ku dhufatid kan download noo dhah halkan kasoo deji adoo la gareysina kuddu kombiyuutarka bacdina isaw isticmaal 10 kan 10 ugu dambeeyay FS video editor waana 10 kan wixii su'aalaha ayaad qabtaan aad u soo gudbi kartaan emailkan khaas ku leeyahay abdirahmaanyusuf@saasoftware.com 10 oo dhameystiran waxaad ka daawan kartaan ama website-kiina saasoftware.com